وزيركه وزاره arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cabde oo tan iyo maalintii shalay ahayd ku sugnay magaalada Barbare ee xarunta gobolka Saaxil isla markaana ku dhex jiray xalinta shaqaaqada dhawaan ka dhacday dhul laga sameeyay maxjar lagu caafimaadiyo xoolaha nool inta aanay ka dhoofin degada Barbare maxjarkaas oo ay hirgelinayeen ganacsato reer Soomaaliland ah ay waxa wasiirku sheegay in ciidamada amaanku ay maxaabiis badan u soo xidhxidheen shaqaaqadani isagoona sheegay in sharciga lala tiigsan doono cid kasta oo ku lug lahayd falkaasi lagu weeraray dhulkaasi laga sameeyay maxjarkaasi cusub oo ku yaalla duleedka bari ee magaalada Barbara wasiirka oo muurahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi hawlihii aanu Barbara u nimid alxamdulilah rabbil caalamiin meel fiican bay marayaan waxaan ku dhow yihiin dhammaad hawshii nabadgelyada halkeedii baan ku haynaa waan la kulannay qolooyinkii shaqaaqadu dhex martay ama hawli meesha ka dhacay maxaabiista la tobanaya waanu qabanno dadkii rabshada sameeyay labada dhinacba ah wixii kale ee muxuu ahaay iminka aan lahayn iyana gacanta lagu soo dhigayaa haddii la yidhaahdo waxaan runtii aad iyo aad uga mahadcelinayaa maamulka ama deegaanka ama degmada madaxda degmada hadday tahay muxuu ahay barasaabka hadday tahay muxuu ahay maayirka kusibaha maayirka oo runtii si hagar la-aana noola shaqeeyey oon aad iyo aad uga mahadcelinaya odayaasha gobolka oo iyana gacan weyn ka geystay hawshii aan wadnay sidaa awgeed meeshii nabad lagu soo dabaalo hawlihiina ay muxuu ahaayey aan wixii hadhay iyo qolo waliba waxa ay ku dacwoonaysa iyana waxaanu gobolka waanu ka dulqaadi doonaa waxaanu isugu yeerinaa hargeysa haddii la yidhaahdo dhinaca kalena wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cabde waxa uu ka hadlay dagaal gacan ka hadal ah oo shalay xarunta dowladda hoose ee degmada Barbare ku dhex maray qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Barbare iyo ilaaladiisa gaarka ah sidoo kale waxa wasiirku sheegay inay arrintaasi xal ka gaadheen isla markaana uu xidhan yahay askarigii gacanta u qaaday xildhibaanadaasi waa ka mar kale isagoo wasiirku ka hadlaya arrimahaasi runtii waxa weeyaan xildhibaanadu waxay leeyihiin xisaanad waana waxay mudan yihiinna in muxuu ahaay la xaq dhowro runtii aad iyo aad baan uxumahay arrintii yarada shalay meesha ka dhacday waxaana jeclaan halkan aboloj ka siiyo xildhibaanadii ay gacanta u gaadhay waayo hawl qaran baa inta badan laysugu yimaadaa xumaan kaloo meesha ku jirtayna ma jirin marka wixii gaadhay qolooyinka muxuu ahaay xildhibaanada waxaan jeclaan karaa cudurada lagu sameeyoon uga mahad celiyo iyagana waxaan jeclaa inay isdulqaataan wixii ka dhacay meesha dhowr sanaanta leh marka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xildhibaanada laftoodii oo aanu isla garanay markii dambe hawluhu inay noqdaan qaar hoos loo dhigay aan kor loo qaadin marka alxamdu wixii jirana waan dhammaystirin hadaleha askari baa xidhan maahir ku-xigeenka degmada Barbare Baashe Cabdilaahi Yacquub oo isagoo dhankiisa ka hadlay sida uu u arko xal u helidda gacan ka hadalkii shalay dhex maray ciidamada ammaanka iyo xildhibaanada degmada Barbare ayaa sheegay inay is-afgarad ku soo gabagabowday xildhibaanaduna ay qaateen wax walba oo ay u soo jeediyeen mas-uuliyiintoodu aad iyo aad baan marka xildhibaanaha uga xunahay arrin gardaraana waan u arkaynay sida miidiyaha dadweynaha waxaan u sheegay sida miidiyaha ku arkayseenna qoladii khaladkaa gasha way qaadatay wasiirku wuu qaatay in ciidankaasu xildhibaanadaasi uu ciidankiina waa xidhan yahay tallaabo wanaagsan buu ka qaatay sidaasay ku dhammaatay annagu raalli ku noqonay xildhibaanadeedii dhibaatada loo geystayna raalli ku noqdeen si gobolnimona baan noogu dhamo Khalid Xasan Nuur telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho TV xarunta gobolka Saaxil ee Barbara.